Todobaadyadii la soo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareebe ka soconaya wax ka qabashada goobaha biyo fariisiga ah. Maamulkuna waxa uu la kaashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta ayaa lagu soo gudbiyay shirka khamiislaha ee dowladda hoose, waxaana laga soo saaray qodobo wax ku ool ah. Waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku xigeenka magaalada Dhuusamareebe, Cabdisamad Salaad Aadan. Waxaa ku welinaya oo goobjoog ahaa xogayaha dowladda hoose, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareebe, iyo agaasimayaasha waaxyaha degmada Dhuusamareebe. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha qabsoomay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Waxaa la socotaan bilihii September iyo October aan ku jirno, waxaan ku jirna hawlo aan uga hortegaynay khataraha laga digayo elniinada iyo fatahaadaha. Maamulka caasimadda iyo isagoo kaashanaya bulshada wuxuu xil iska saaray inuu meelihii biyaha lagu xili jiray ama marinada ay ka bixi jireen laga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale rabnaa bulshada caasimadda inaan la wadaagno in la iska kaashado loona diyaar garoobo khataraha ama natiijada ka dhalan karta haddii ay dhacaan khataraha laga digayo, taasoo saameyn karta dhammaan dadyooga caasimadda ee deggan meelaha biyo degenada. Dhinaca kale, waxa uu dadka dhistaa goobaha danta guud amaba wadooyinka carakaawada sida qaldan u dhiga uga digay in arrimahaasi ay ka waantoobaan tallaabana laga qaadi doono, maadaama caqabad ay ku noqon doonaan waxyaabihii laga digayay amaba kahortaga lagu sameynayay. Sharci maahan meel aan fasax loo haysan oo aysan fasaxin xaafiiska howlaha guud ee dhulbixinta iyo injineerada ku shaqada lahu waxay naga halayne wixii aan ka hortegaynay. Waxaan rabnaa wadooyinka magaalada in aan la dhigin dhagxaanta derbiga iyo wadada u dhexeeya. Qofku markuu derbigiisa dhisto wadada, waxaa la rabaa inaan la dhigin wax caqabada oo ka hor istaagaya isu socodka bulshada iyo danaha guud ee looga shaqeynayo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan bulshada kala hadalno geedkan iska baxay ee dhibaatada badan ku haya magaalada ee aan cabbiga lahayn. Qof walba waxaan rabnaa gurigiisa asaga uu leeyahay iyo wadada hormarta inuu ka jalo. Waxaa saas oo kale lamida qof walba inuu gurigiisa ku xiro layr, qof walba gurigiisa koronta ugu jirta, wadadiina waa mugdi. Waxaan faraynaa qof walba oo gurigiisa koronta ugu jirto inuu wadada hortiisa uu ku xiro layr, guriga hortiisa layr inuu ku xiro. Taliyaha booliiska Dhuusamareebe Nuur Cilmi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in maamulka magaalada ay ku gacan siinayaan howlaha magaalada ka socda si dhowna ay ula shaqeyn doonaan. Amarada maamulku bixinayo ee maamulku ay soo jeediyeen ee runtii aan aaminsanahay inay yihiin kuwo loo baahnaay, ciddii hoggaansin weyday inaan annaga tallaabo ka qaadno. Xafiis walba oo meeshaan fadhiya oo agaasimaa ama nooc kala inaan meeshu joogo ku garab siino kula shaqeyno, nin walba xafiiskiisa ku gacan siino kala shaqeyno, si dhow runtii diyaara unahay inaan xafiisyada ka howlgala caasimadda inaan la shaqeynaan diyaar unahay. Waxaana dee ugu howl badan saan rajeynayo waa qolada howlaha guud oo dadka ugu dhibka badan runtii la tacaamulayo, oo kuwa wadooyinka dhisanaya iyagaa la tacaamulaya, kuwa dee dhagaxda dhigaayo wadooyinka iyaga la tacaamulayo, kuwa dhirta ay ka baxayso guryahooda hortooda inay iska jaraan aan u diyaarsanayn iyaga la tacaamulayo, kuwa layrarka mugdiga gurigooda iridoodu yahay iyaga la tacaamulayo. Waxaasoo dhan waa wixii dee guddoomiye ku-xigeenku ka hadlay. Annaga waxaan u diyaarsannahay inaan tallaabo ka qaadno cid kasta oo maamulka caasimaddu ay noo keenaan cabashadooda oo yidhaahdaan qofkaasaa ku xadgudbay amaradii la baxshay. Maamulka magaalada Dhuusamareebe ayaa ku dadaalaya sidii looga hortegi lahaa waxyeelada roobabka la filayo in ay da'aan biyo xireenka magaalada Dhuusamareebe, ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay shaqo aad u ballaaran maamulka uu ka qabanayay si looga gaashaanto dhibaatooyinka roobabka iyo fatahaaduhu ay keeni karaan. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareebe.